kulanti wanaagsan daawadayaal iyo barnaamij geeni dacwadooyinka caalamka ee Horfadhi Media Group warbaahinta Trapelka daawashana qiimaha leh waxaan idin hayaa arimo weyn oo ku saabsan maxaa kasoo kordhay hubka nuclearka Iran haddii kuna maqri doontaan daawashana qiimaha leh muslimiinta codkooda siiyay Trump oo dalab degdeg ah hordhigay waxaad kala maqri doontaan daawashana qiimaha leh warar iyo wacaalo aad u xoogan oo ka mid tahay dabcan warar ay ka mid tahay in ay dawladda dalka nidaamka sanuuniyada Israa'il ay marba marka ka dambeysa ay sii wado tacadiyada iyo dagaalka Hezbollah se waxa ay ku guuleysatay burburinta mid ka mid ah saldhigyada istaraatiijiga ah ee laga soo duqay jiray waxaana uu muuqataa inay sii soconayso guushooda xilli Mareykanka uu qiray in urur weynaha Hezbollah ay wax iska caabinta gobolmadoonka dadka reer Yemen iyo caawiyaasha reer Falastiin ay ka fog yihiin inay burburaan iska badaa inay burburaan ay u eegtay in ay gacanta sare ee dagaalka sii yeelan doonaan qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan wararka oo calaadina cadmansiyadda waa 14kii bisha 2024 iyo 4 bisha 14 weeyaan Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi waxa lagu diyaariyaa 403 iyo 200 oo dhamaantood si heer sare ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swimming poolkii iyo waliba adeegyada kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Saarisanta ay ka mid yihiin. Hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda. Ruushka ayaa Israa'iil uga digay in ay gabi-ahaanba isku dayaan inay duqeeyaan aagagga ay ciidanka waddankaasi raashay degan yihiin ee Suuriya. Iyadoo waddanka Suuriya uu noqday meelo ay weerar joogto ah iskaga qaato nidaamka sanuuniyadda isla markaana aysan qashar jooc ka siin. Xukuumadda Bashar al-Assad ayaa haddaba dowladda Raashiya ay markii ugu horeysay ka digtay. In deegaanka la taakiyo haddii ay Israa'iil weerar ku soo qaado ay ku khasbanaan doonto dowladda Raashiya inay isdaafacdo. Deegaanka saldhigga xarunta deegaanka ku yaala Hamimi ayay ku isugu yihiin ciidanka cirka ee waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale ciidanka badda. ayadoo lagu tilmaamay in deegaankaasi ay weerar agtiisa ay ku qaaday Israa'iil. Warbixinta wasaaradda gaashaandhigga Raashiya soo saartay ayaa ku tilmaantay in arrintaasi noqon doonto mid cawaaqib xumo dhalisa. Isla markaana waxay sheegeen in bishii October uu dhacay weerar deegaanka agtiisa ka dhacay. Haddii khaladka marka kale lagu celiyo militarygu waxa ay dabcan ku khasban yihiin in ay Israa'iil uga jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana la sheegay in aysan Ruushku yeeli doonin in militarygooda wax halis la geliyo. Madaxweynaha dalka Raashiya ayaa gursi wareysi wuxuu amar ku siiyay ergegiisa gaarka arrimaha Suuriya Alexander Lefrantiif in uu madax banaayay wixii talaabo ay militarigu ay qaadayaan haddii la soo weeraro. Wakaaladda wararka RIA Novosti ayaa ku warantay in dowladda Suuriya sidoo kale loo sheegay in ay qaado talaabooyin ay waddanka ku difaacayso xilli ay dowladda Iran riyihii ugu dambeeyay oo dhan ay ku celcelinayso in Suuriyaanka looga baahanyahay inay beddelaan aragtidan ku aadan in ay gacmaha is saartaan isla markaana hogtaan marka weerarka lagu soo qaadayo hase yeeshee wali ayaa dirta lama kasayo cidda dhabta ah ee Suuriya madaxweynaheeda ku amarta inuusan wax jawaab celina uusan qaadin xilli loo arkayo inuu ku jiro liiska dhaadheer hoggaamiyasha fadhiidka ah ee magacyaalka sidoo kale wax matarayaasha ee caalamiga carabi ee dusha ka haysta New Zealand ayaa raaligelin ka bixisay 200 oo kun oo tacadi oo lagu loogeystay meel ay maamulaysay dowladdu ra'iisul wasaaraha waddankaasi Christopher Luxon ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba ay tani tahay waxa uu ugu yeeray arrin ay gabi ahaanba dadku aysan u qalmin apologiga ama raaligelinta waxay noqon doonaan ayaa la yiri wax ka dhacay kaniisadaha dalalka reer galbeedka ayaa la ogaaday in tacadi aad u xoogan loogu geysan jiray dadkii asaliga ahaa ee dhulka reer galbeedku ay qabsadeen laga soo bilaabay Australia iyo waqooyiga America oo ay dhul aad u fara badan ka qabsadeen dad halkaasi ku noolaa oo dadku ay oran jireen waa Cali Baysteen qoomiyadda loo yaqaan Maori oo Pacific Islanders community loo yaqaanay oo dadkii asaliga indigenous waxa loo yaqaan luqadda qalaad ayaa waxa ku halsaday dadkii laga soo adkaaday Europeankii ahaa Europeankii intii laga adkaaday ayaa dalal u doontay galbeed iyo waqooyi dhinaca dunida ayagoo dhinaca galbeedka u socday xilliga dhinaca bariga laga soo saarayay kadib markii beelo ay isugu dhaceen dadkii reer Europeanka dadkii dhulkooda laga soo eriyay ayaana dhowr kale oo hor la qabsaday ugu dambeyntiina sanado badan kadib ayaa New Zealand Royal Commission of Inquiry waxay soo saareen in abuse iyo waliba tacadi aad u xoogan uu ka dhacay meelo la yiri caruurta ayaa lagu haynaya gaaguntir qorshayaal la ayuu ahaa waxyaalahan waxay dhaceen ayaa la yiri xataa ilaa iyo waa dhaweeyay sanadihii ilaa 2019 way sii socdeen in caruuraha la khasbay ee la doonayay in khasab lagu kristaameeyo laguna baro dhaqanka kristaanka ay si xun loo dhaqmayay siday wararku ay sheegayaan mid ka mid ah dadka aadka baaritaanka u sameeyay waa dhaqtar dhinaca cilmiga nafsiga ee psychiatric oo la yiraahdo Dr. Mwantoni Wangani oo ka soo jeeda dadka deegaanka New Zealand ee qaybta waqooyi ee jasiiradda North Ireland loo yaqaan halkaas North loo yaqaan Ireland
waxaana sheegay in halkaas ay ka dhaceen wax loogu yaray sidaba in arurta loo furxumeeyay loogu dhibaateeyay isla markaana deegaanka gaar ahaan Lake Alice ay dadka yar yar lagu dhibaateey jiray si looga dilo in ay gibi ahaanba noqdaan kuwa taran leh iyo in arurta yar yar ay wiilasha ah loogu sida qaaday tani waa sida dadka loo dhalan rago isla markaana waa reer galbeedka kaliya kuwa foolxumooyinka ugu sii daran u geystay aadanaha si kastay noqotaba dalalka reer galbeedka bari ugu dambeeyay hadaba dad badan ayaa ku qasbay inay xaqooda keenaan Soomaalida oo ka mid ahayd dadkii dhibaaraha aadka u xoogganay reer galbeedka u geystay gumaysi diyaarado la isku duqeyo dhulkooda kala googooyo iyo sidoo kale barakicin aad u xoogan ayaa ku kala qaybsan inay xaqooda la daba heetiyaan waxaana qaarkood ay u arkaan in aysan saasi saxayn si kastaba ha noqotee bilaa aadanka kala oodhan xaqooda kama taga xataa day murka qaada ee dhinaca galana dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ayaa markale lagu baaqay in xabada iyo hubka ay joojiyaan lagana joojiyo saameynta siinta dheh saanada hubka iyo ciidanka gaar ahaan ciidanka Suudaanis Army Forces ee SAF loo soo gaabiyo iyo ciidanka sida military oo tababare paramilitary Rapid Support Force loo yaqaan RSF si ay xaaladdu u joogsato xaaladdan ayaa markii guraysi waxaa ka hadlay madaxa dhimista hubka ee loo yaqaan Rosemary Dicaro ee Under Secretary General for Political and Peacekeeping Affairs xogaya guud ayuu qaabilsan yahay arrimaha nabadaynta iyo sidoo kale markaasi arrimaha siyaasadda wuxuuna ku baaqay in la joojiyo oo la saaro ban dalalka hubka siinaya dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ujeedada ugu badan ku socota kaasoo la aaminsan yahay inuu aad u hubeynayo dhawaana dowladda Masar ayaa taageertay ciidanka militariga ee waddankaasi kadib markii la ogaaday in RSF iyaduna ay la socoto dhinaca wadanka Ethiopia wararka wacala dhinaca dhinaca dowladda qiimaha badan ee markii ugu horeysay iyo tafaasiil kale ka helay sida gobolada dalka Mareykanka ay kala codeeyeen dhawaan waxaa idin la wadaagay da'da dadka midabyada dadka sida ay kala yihiin iyo cod kasta u kala heleen taasoo akhbaaraadka aadka u waaweyn ee Mareykanka ay ku tilmaameen dhalin roga dhinaca mabaadi'da dalka Mareykanka iyo qaabka ay dadku u codeeyaan ku imaaday waa tii aan idin sheegay dadka cadaanka dadka madawga dadka kale ee muslimiinta iyo sidoo kale sida ay da ahaan dadku u kala jeclaysteen ayadoo dadka waaweyn la qaybsaday hadda markii ugu horeysay kontoka gobol ee dalka Mareykanka ayaa la ogaaday sida loogu kala guuleystay 31 gobol ayuu ku guuleystay Donald Trump taariikhdana waxay noqotay tii ugu weynayd gobolada uu ku guuleysteena waxaa lagu tilmaamay inay codadkoodu yihiin ku aad badan laga soo bilaabo gobolka ugu yar ee Wyoming gobolka West Virginia North Dakota Idaho gobolada Oklahoma Alabama Kentucky Arkansas Tennessee, South Dakota, Mississippi, Louisiana, Nebraska, Utah, Indiana, Missouri, Montana, South Carolina, Kansas, Texas, Florida, Iowa, gobolada ay ka mid tahay Alaska, Ohio, Arizona, North Carolina, waa gobolada uu sida aadka u weyn u Trump ugu guuleystay. 7 gobol oo iyaguna swing state kale oo yaqaan gobolada isjalada ayaan codka cidu ku tarixin oo kala Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, gobolka North Carolina, Pennsylvania, Wisconsin. waxaana lagu tilmaamay in doorashooyinkaasi ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee taraac haweeneyda ayaa la sheegay in 19 gobol oo ay ku guuleysatay maadaama kontoka gobol la ayokeed in la isku faramarujiyay taasoo lagu tilmaamay si socodsiinta waxaa kaloo la yaab leh 19ka gobol ee haweeneydu ay ku guuleysatay inay noqdeen goboladii ugu badnaa ee la sheegay in gabi ahaanba ayada ay taageero ka helisay oo lala qaybsaday haddana walow ay codheeriga iyo codka electoral college-ka 19 gobol ayadu ay ka heshay haddana ugu weyn codad badan ayuu ka helay waxaa kaloo jira gobollo markii hore ahaa ayaa la yiri blue oo gabi ahaanba isku bedelay red oo casaan noqday macnaha jamhuuri noqday oo boqolka boqol noqday amase boqolka wax ka noqday weligoodna aysan cod ka helin qaarkood waxaana ka mid ah New York oo codad aad u badan ay ka heleen markaasi xisbiga jamhuuriga waxaa ka mid ah gobolka loo yaqaan New Jersey waxaa ka mid ah gobolka loo yaqaan Florida oo cod ku qaybsanaa jireen California, Massachusetts, gobolka Illinois, Texas iyo Maryland, Mississippi, Arizona waxaa la sheegay degmooyinkan ee loo yaqaanay Blue in ay qaarkood ay noqdeen asan Tennessee oo iyaduna ka mid ah gobolada reerka ahayd laakiin si degmooyinkii la yaabka lahaa ee caanka ku ahaa in dimuqraadiga taageeraan ayaa aaday dhinaca iyo xisbiga dimuqraadiga sida Rhode Island, Iowa Hawaii, gobolka South Carolina, Idaho, Nevada, Iowa, Alabama, New Hampshire, Alaska, ayagana gobollo badan iyo degmooyin badan oo ku yaala ayaa siladay.
كنيكيت يا فيرجينيا كنتاكي نوت داكورتا يا ني مكسيكو ويامي يا دلاوير يا اوهايا يا فيرمون يا ميشيغان وحالا شيغا ان دغمويكا اسانكا ها ام الله بلوغا اسان نوقدين بنسلفانيا اركانساس يا لوسيانا يا ميسوري يا سوت داكورت انديانا يا مينيسوتا يا نبراسكا يا مونتانا يا ويست فيرجينيا نورث كارولينا يا يوتي يا كانساس يا ويسكانسن يا اوكلاهاما واشنطن يا جورج يا اورغان يا مين يا وحالا شيغا ايغنا ان دغمويكا اوغو بدنالا كالا جلاوتاي دلكا مريكانكا يا لا شيغا ان خطرتا دينا هادبا مبادئ ee ku soo socota ay tahay kafiyeynay qaybta labaad oo shaqo qiimaha leh gaanka gaandinnada oo dhan